liska howlgalka ku meelgaarka ee midowda afrika ee soomaaliya atemis ayaa si adag u cambaareeyay weeraro madaafiic ahaa oo lagu qaaday xerada xalane ee magaalada muqdisho weerarkan lagu qaaday xerada xalane oo saldhig u ah ciidanka rabidnaalinta midooda afrika safaaradaha reer galbeedka iyo hay-adaha qaramada midoobe ayaa sida la tilmaamay geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac xooga ay heshay idaacadda shabeelle ayaa sheegaya in uguyaraan saddex ka mid ahaa shaqaalaha qaramada midoobe ay ku dhinteen duqeyntan inkastoo hay-adaha ay e saameynta ku yeelatay ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan qoraal ka soo baxay madaxa admis maxamed al amiin ayaa lagu sheegay in weerada noocaana uusan marnaba ka weecin doonin howlgalladooda ku aadan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa soomaaliya danjire maxamed ayaa xusay inay xoojin doonaan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argixisada soomaaliya isagoona carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay garab istaaga dadaalka ay e soomaaliya ugu jirto ciribtirka kooxda al-shabaab danjiraha ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabta dadkii ku waayey weerarkan duqaynta ahaa dadkooda isagoona caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca uu ka soo gaaray wuxuu ugu dambeyn sheegay in halka uu dhibka ka dhacay ay gaareen quburo isla markaana ay qiimeyn ku samayn doonaan baaxadda uu la-egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegay te mas-uuliyadda duqayntan iyagoo ku tilmaamay in tiro hoobiyaala ay ku hoobteen gudaha xerada xalane inkastoo aysan wax faah-faahin oo intaas dheer aysan ka bixin ma aha markii ugu horreysay oo weerar loo adeegsaday madaafiic lagu qaaday xerada xalane iyadoo ay xusid mudan tahay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dhowr jeer sidanoo kale duqayn lagu ekeeyay xeradan oo ku taala aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah